السلام عليكم. السلام عليكم. ولدي سلام يا بني سلام يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سود ود دمانتين بعد بني سلام يا ومد الصومالية من كست يمل والبوع شوكتان أما أكون وشين به عاد بني سلام يا سود ود سود ود سود ود سود ود دمانتين بعد دمانتي بقى بني سلامة يا سودو وادا كل وحيلتها هنا آخر ستان إن إيوان كان حاجة سرقة قري معني هي وحي هي عاو حان سعودي أيام حان أردن أيام حان أردن كركاسان كي إيجي وكركاسان كداونيو حياة فربضنا واحد شرطة عن كعامسنا لكن سيعطي سان كوسي سعوتو عن قفك بالعادن كي كعامسي كرينين مركا ورطا عاد بني دين السلام يا سودو وادا دمانتين بوان الله هاي أنا قون عدنا دولمينين عدنا عن متغانا يا أفلقا دينينين أيا هادنا واحد في عن إن إن أيا هادنا واحد في عن متغانا بالعادن كي إنو رنتا يسو شاقو وأيا هادين بين إي خيالي كوضا نوالانو أنو بين إي خيالي يسو شاقنو وحينا كلا سعونا يا إسكاي رنتي marka runtu wax ka wanaagsan ma jirto runtu la soo sheego wax ka wanaagsan ma jirto aad baan dhamaantii bi idin salaamaya inta gadaal ka soo geli doontaa way soo geli doontaa laakiin intina in la joogta aad baan idin salaamaya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaan u socday ayaan iska gudagelayaa runtii because waqti saa u sii ridan ma hayo imanka intaan kusoo galay laa ilaaha illallah ilaahum ba og marka horta baan idin salaamaya dhamaantiin waalay waay briyan ha بريان والي وايو شقا ايو وحان كوري هولا دي يا هولا دي واني دي سلام يهورتا دمانتين با دمانتين با ادي ادباني دي سلام يا مدين سامولي ملكستا يميلو البو آج شوكتان با ادباني دي سلام يا وحان دوني اينا كاقبل عوام مركو قوه رئيسا ان برنامج هيگا حي توي ان سومالي هدينو نهاي قف كحمي وقف حم قفك حمي قلم لها قفك حمي قبيل ما لها هدي أنو سا أفهم وينو قفك حمي إنو قف حمي هاي وأنو قل الله إنو أنو قبيل هاي قفك أجا حني مرك وحسو دلو أم وحسو قريبو أم وحسو سمايو هدي أنو قرب كسارنا أو أنو عاون أو نسكرب تاجنو وقف حميان قبيل ما لها هدي أنا دسكت كور ولا الكان هكل هذه كي كل ده شيء نها هذه هدو وحسو سمايو أم أو خلدمي أم أو دت سو دلمي إن أدسك قبتيد وأتردد ووالالكي ها لكن سي الظلم بوغالي ما ها وحسوس من يحق ما ها إنه نسكا قبنو ويان لكن سي هادينو قبيلة هان بح إسكا بدا كيف هام لغاية هادينو قبيلة هان قفكي كو تاقيرنا أما إنو وقبيل كاقا مويان وحدونا ها سمي أما ها قلدنادو أما ها سحسنادو يال كديسي وقبيل كاقا تاقير هاتين رهانو ولغي يالين ديق مينو سومالي حما تهان ولغي يالين ونكسوعنينا وحلي يوح عدالة اللي يرادا عاد بيوفي عن تعدالة دونو وحب لأذن كوكونو ليه هدي عدالة اللي غلا يحضو وين بابا عينا وحوين اقام هريان سو مالنا وحا هي ستا وحوين وعدالة درو وعدالة درو مركا وحان إذن لاي هاي سو مالي قف كحون واسبور غريسان قف كحون قبيل باكو سبور غريسان قف كحون واكل كاشان قف كحون إنا متغانو قبيل يرشو أما أغلال كان نقضو أما إنا بتغان نقضو إدو دونا بحا هادي in mataqaanaay qofku xun ah iska qabataan oo banaan iska dhigtaan oo tiradan qofkaasi waa qof xun oo qabiil ma laha oo takoortaan ayaa fiican marka in runtii waxaan bariyahan babaraha bulshada ku arkayay inaan yiri walaay kufsaday walaay kufsaday in magaalada Hargeysa lagu kufsaday kufsigu meel buu ka jiraa adduunka meel walba oo aanu kufsi ka dhicin ma jirto inagoo kaliya maaha Soomaaliyo kaliya maaha wax Soomaali lan u gaara maaha wax Soomaali u gaara maaha wax dunida maal walba you name it uu kufsi ka dhicin ma jirto marka waxa aan leeyahay inanka yiri waa la kufsaday okay waa lagu kufsaday waxaad tiri san anigu hadalka aan dama taqaanaaye aanaan hadalkaaga ka fahmay waxaad tiri anoo yar oo ma taqaanaaye 12 jir ayaa la kufsaday okay
ma oran karo dee mataqaanaa ma dhinay garan karo kuma oran karo laguma kufsano beenba jeegisa kuma oran karo cause allahu yaclam adigii ilaahay bay idinka dhexaysaa haddaad run sheegisid haddaad been sheegisid adigii ilaahay bay idinka dhexaysaa maaha mid aniga ii taala inaan mataqaanaa ku dhahdo beenba jeegisa maaha mid aniga ii taala inaan kusoo caayo oo kusoo aflagaadeeyo inaan xumaan kuu sheego maaha mid aniga ii taala laakiinse waxaan anugu hubaa ilmaha yar ee mataqaanaa sakiirka waxaan garanaya anigu halkan London aan degana waxaan ku garanaya inan yar oo 8 jir ah oo la faraxumeeyey ilaah baan ku dhaartay inaanay xitaa saacad gudaheedta inaan kasoo wareegin inuu hooyada u tago u sheego ku yiri hooyo waxay waxay waxaasaa laygu sameey yacni marka waxaa tiri waa lay kufsaday hargeysa waxaa tiri waxaan kasoo baxay 2008 baa kasoo baxay now taariikhdu intay tahay waanu garanaynaa 2017 baanu maraynaa ilaa intaasoo dhan waad aamusanid waxba maad sheegin oo madan waa lay kufsada hargeysa markaad joogtaad faamiligiina la joogtaa yaree lagu farxumeynaya cidna umaad sheegin oo madan waa lay farxumeeyey haddaad soo baxday this time 2017 baad soo baxday waxaad tiri walaalo waa lay kufsada waa lay xumeeyey maba xuma waa xaquuqdaadi baad u hadlaysaa waxaad xaquuqdaado qof iyo laba iyo saddex baa ku farxumeeyey mise ummadan oo sheekh iyo caalim leh oo cid walba leh ayaa ku farxumeysa ku kufsatay macnahaaga waan fahmi lahay waayo qofku hadduu dulmanan yahay wuu sheegan karaa wuu odhan karaa waxay waxaas igu dhacay laakiin sida qof iyo laba ayaad eedeynaysaa laakiin ummadan ummadan oo sheekh iyo caalim leh ayaan halka usoo fadhiisanaya maalin walba aan mataqaanaa waxaan doona kula hadlaya caytamaya ummadda durbaanka daba qaadanaysa daba carareysa ee mataqaanaa caayeysa isaaqwa caynkan isaaqwa sidan isaaqwa sidan isaaqwa wada makhnuud isaaqwa kan waryaalahan comon aynu wax isku falna aynu xishoonno inanku haddii lasoo xumeeyey oo intaasoo dhan uu qarsanayay uu maanta soo baxu yiri maanta lay farxumeeyey oo maantaan isa sheegay isa soo shaaciyey dee iban maanta haddaad soo shaacisa inaad si qurux badan isu soo shaacisid bee si fiicanoo qurux badan inaad isu soo shaacisid bee walaalo midda kale waaba go-aanaad gaadhayba oo reer waxa iyo khadka iyo waxa waad ka baxdayba berigii hore inan baad ahayd waxaa tiri inan baan ahaayo nuuruddiin baa la odhan jiray waatiri magac baad sheegato imakana magac kalaad sheegato waad bedeshay xitaa maxay tahay inanimadaadi waad bedesho waxaa tiri imanka gabadh baan gabadh baan ku abtirsada waayo dadka kula soo hadlay imanka ma wiilgii gabadhkay baan kugu sheegna waxaa tiri gabadh igu sheega okay yurub baad joogtaa xaquuq baad leedahay cidna xaquuqdaada kaama dafirayso gabadh baadba noqotay waxaa tiri gabadh baan ahaa dabcan dee gabadhi gabadh waxay ku tahayna waan garanaya aniguna waan garanaya adiguna waad isgaranaysaa marka dee waxay ahayd noloshaadii cusbaydaad gashay iyo gabadhnimadaada dooratay iyo yurubtaada soo gashay walaalo inaad mataqaanaaye aad dee ku injoygarisad ku noolaata laakiinse ummadan baan dib ugu soo jeesanayaa oo aan fadeexadeynaya oo aan caayaya oo waxaan doona ku sameynaya waan ku garaabi lahaa maanta haddii aad inta lagu soo farxumeeyey aad inanimadaadi ku joogi lahayd oo aad mataqaanay adoo inana oo sidaadii oo magacaagii lagu bixiyey oo nuuruddinkaagii oo aan wax allaali waxaad jirkaagii ku samaysay aanay jirin halka aad soo fadhiisan lahayd online markaan geysa joogay waxay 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 waxaasaa laygu sameeyey anoo nuuruddiina dee wal waan ku garaabi lahaa oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi waan ku garaabi lahaa oo garabkaagaan istaagi lahaa laakiinse imanka adigii baaba isbedelay dulmi baa layga galay baa tiri laakiin dulmigii lagaa galay dulmi shanlaaban ayaa udugu naftaadi ka gashay kii adduunka lagaa galeed ka dacwoonaysay mid shallaaban weligii ka helayn oo akhiraab adugu naftaada ka gashay imaka dib isugu noqo oo dib ufeker oo dib ufadhiisa walaal diinta islaamkaad sheeganaysaa diinta islaamka meel allaaliyo beech allaaliyo beech ay kaga qoran tahay yacnii sidii ilaahay ee abuuray baan bedelaya oo saana noqonaya haddana islaam baan kula sheeganayaa waan ku caayayaa waadi dulmaday waan ku leeyahay waxaan doonan kugu lahdaa kasoo soo fadhiisanaya beechashka lagama qoro haddaba anigu waxaan ku leeyahay imika waan kuu naxariisanaya waana kuu naxayaa walaashaana waanahay waxaan ku leeyahay walaalo dembigii lagaa galay ee dunida lagaaga galay dembi kasii badan oo kasii badan oo kasii badan oo aan weligiina ka harin oo ilaa aakhiro ku daba soconay ayaa adu naftaada imika ka gashay waayo abuurtii ilaahay kuu abuuray iyo siduu ilaahay kaa dhigay ayaad bedeshay marka maxaad bil aadankaga ayaad sheeganaysaa bilaadan baad ka sheeganaysa marka waxaad leedahay bilaadan baa saa iyo saa ii galay oo bilaadan baan caayayaan ka argoosanaya wax allaali iyo waxaad kaga argoosanaysaa ma jirto bcause adigii baaba dee mataqaanaa dembi naftaadii ka galay
adigii baa isbedelay, adigii baa jinsiyadaadii bedelay, adigii baa maxaa taqaanaa yiri sidan ilaahay abuuray kamaba helin si kalaan samaysanaya, adigii baa yiri. Marka hadduu xitaa ilaahay kuu garaabi lahaa oo lagu soo qaban lahaa dadkii waxaan kaa galay, yacni maalinta la qadan yahay la qaawan yahay, haddii lagu soo qaban lahaa dee maanta adigii baaba dulmi kaa ka sii weyn galay. Oo mataqaanaaye dee qoomalood wuxuu yahay dee kitaabka ku taala ummad dan baa loo rog. Taas waa taa, kumana sii dheeraanayo, kumana sii dheeraanayo, laakiin waxaan aad iyo aad ugu xanaaqay, waxaan aad iyo aad ugu xanaaqay. Soomaalidu waxay xumaanta ka hesho goortaynu xumaanta ka korayno, goortaynu isdabagalka ka korayno, goortaynu mataqaanaa hebelba waxaa lagu yiraha dabagal oo dubaanka daba qaado cay aynu ka korayno, goormaynu ka koraynaa? Qof xuni waa qof xun, qof xuni waa qof xun, qof xuni. Aniga faamiligaygu kasoo bixi karaa, adigu kaasoo bixi karaa, Muqdisho kasoo bixi karaa, Hargeysa kasoo bixi karaa, meel walba uu kasoo bixi karaa. Micnaheedu maaha haddii qof yiri maaha meel Heblaaya laygu xumeeyey ama Hargeysa laygu xumeeyey, hadduu qof yiri micnaheedu maaha Hargeysa oo dhan baa wada xun, micnaheedu maaha. Adeer Hargeysa dad cid walba way ku nooshaa, Hargeysa cid walba way ku nooshaa, Hargeysa dad wanaagsan oo la yaqaano oo dun xariira leh oo nooc walba leh ayaa Hargeysa ku nool. Hargeysa inaad aflagaadaysid oo aad tiradi Soomaalina wacaynka oo isaq wacaynka oo Ilaahay ha rogo oo wada qumluud ummada qumluud ka dhigay, mada qumluud ka dhigay ummaddan oo intaasoo masaajid ka dul eedaamayso ayaad inta halka usoo fadhiisataa leedahay. Soomaalina waa wada qumluud. Aad iyo aad baan hadalkaaga xanaaqay runtii, aad iyo aad baan hadalkaaga xanaaqay. Haddaad leedahay caruur la kufsadan u dacwoonayaan, caruur la kufsadan meel walba way joogtaa dunida, shalay kuwa budlaan lagu kufsanaya qaar bay ahaayeen. Xamar haddaad maanta tigtid 100,000 caruuraa lagu kufsanaya lagu haystaa, hablaa la kufsadaa, inamaa la kufsadaa, adduunyada meel walba lagu kufsadaa, Londontana kula joogaa maalin walba lagu kufsadaa, Finlandta aad joogtidba maalin walba caruur lagu kufsadaa, gaalaa kufsataa. Yaa kufsiga inoo bilaabo ina baray, maxay yaayna baray gaala ina bartay? Waa gaalada garab joogtaad leedahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaad gaalo usoo galay xaquuq baan leeyahay, xaq baan leeyahay u dacwoonaya, iyaga laftigooda ayaa maalin walba caruurtooda dulmiyo kufsada. Wax cusub maaha kufsigu, adduunka meel walba uu ka jiraa, laakiinse haddaad kufsi leedahay waxbaa la kufsaday. In aad mataqaanaaye aad ummaddan soo afqaadid, ood ummaddan caydid, oo ummaddan cambaaraysid, oo ummaddan halka usoo fadhiisatid, aad iyo aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaad tahay qof Soomaaliyeed baa tahay, yacni walaalkay baa tahay, waan kuu naxayaa, boqol jeer baan kuu naxayaa, dib isugu noqo. Khalad baad gashay, khaladka aad gashay kii lagaa galay, haddaad doonaysid in lagu mataqaanaa garaabo, haddaad doonaysid in lagu garaabo, sidanaa tahay wax ka bedel ummaddan aad caayaysid, cambaaraysid, cambaaraynaysid, korka iska wada saartayna xalaali waxay kugu sameysay ma jirtee. Isaaq oo dhan kumuu kufsana ilaa laba iyo nin baad ka tabanaysaa leedahay, way xumeeyeen. Xitaa hadday labada iyo ninku ay ku xumeeyeen oo ay dhacdayba, oo ay dhacdayba, hadda ogow anagu shaahid umaan aan ahayn, kumana oran karno deeha ay waa lagu kufsado, kuma caddayn karno, because ilaahay iyo adiga isug, ilaahay iyo adiga isug, anagu marnaba kuma oran karno waa lagugu sameeyey iyo laguguma samayn, toona midna ma odhanayno. Laakiinse mid baan ku leenaa, haddiiba lagugu sameeyey ay dhacdayba oo ay kugu dhacday dulmigaas kugu dhacayba, dee walaal waxay ahayd hooyada iyo faamiligiinii intay ku hor joogay inaad yaray inaad kala hadashaa tirada waxay waxay waxaasa laygu sameey. Su-aal kalaan kuu qabaa, su-aasha kalaan kuu qabaa, waxaa tiri waa laygu waday baa tiri, waa laygu waday baa tiri, waa la yeedhan jiray baa tiri, oo wasiirada ay yeedhan jiray baa tiri, heblaa ay yeedhan jirtaba waayba lagugu wada lagugu yeedhan jiray. Qofku miyaanu dameer lahayn inaan ka yeeray waddankii jooga ee 12 jirka ahi cid walba isagaa ka caqli badan, sidaa looma taaban karo? Shiid buu qaadanaya mataqaanaa digaha kaaga dhigaya, yacni halkan jooga 12 jirka waynba odhan karnaa, yacni caruurta meelahan ku dhalatay 12 jirka waxyaaba caynkaasoo kale madee sidaa waxba uma si garansan odhan karnaa. Laakiinse ka waddankii jooga oo wallaahi wa billaahi wa tallaahi waxaan kugu dhaaranaya inay cid walba ka caqli badan yihiin. Adna waxaad leedahay anoo 12 kor u dhaafay ayaa waxaad leedahay intaasoo nin, intaasoo nin, intaasoo nin laysu kaydiray oo lay watay, oo lay watay, oo lay watay, caqli gal miya, suurtagal miya, miyay dhici kartaa?
haddaanan adigu raalli ka ahayn, haddaanan anigu naftayda raalli ka ahayn, haddaanan anigu rabinin, haddaanan anigu ma taqaanay, aanan wax accept garayn, oo aan qof weyn wax walba kala garanayo. I know 12 jir markaan ahaa maskaxdaydii caqligaygu taan bay ahayd. Qof i taabtay iska daayo, qof isa agmarosa ay eega, maxay tahay de waan aqaanay, weygayga waan aqaanay. Adna waxaad leedahay anigu waddankayga hooyo jooga oo walaalahay garab joogaan oo hooyaday garab joogto oo faamiligay garab jooga ayaa waxaa laygu sameynay oo kan laygu sameynay kan laygu oo layska kay wata oo layska kay wata oo layska kay wata oo how come how come. Haddaad tiraahdo marba igu dhacday anoo yar oo lay xoogay xoog laygu qabsaday oo lay tujuubay, yacnii malaha dee maskaxda maxay tahay caafimaadka qabta, haa way kaa siisan lahayd, laakiinse waa laygu waday oo ila wadaadkiiba maxay tahay ka haystay oo ila maxay tahay abtigayba ka haystay oo ila hurudaagayba ka haystay oo ila cid walba ay ka haysato oo meel walba waa laymari. Dee caqligal iyo suurtagal maaha walaalo, waxaan ka akhrisan karnana maaha walaalo, maaha waxaan ka akhrisan karno. Kolley horta anigu ma akhrisan karayo, waayaan waxaan ogaa London tan aan joogo, wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanay been kuu sheegin, London tan aan joogo inaan yar oo 8 jir ah intuu doonu kaa yaraa adigu da'daad sheeganaysid, intuu doonu kaa yara adigu waxaad tiri 12 jir baan ahaa, waa tiri markii lagugu bilaabay, laakiin se keni 8 jir buu ahaa, intuu doonu kaa yara qurbano wuu ku dhashay. Nin baa maalin sidaa u taabtay guriga ugu soo maxay tahay usoo martay guriga ugu ahaa, yacnii saacad kamay soo wareegin markuu hooyada u sheegay uu yiri hooyo waxay waxaasu ninkaasi igu sameyn. Ninkiina abaalkiisaa la mariyo, hawadaa laga qariyey, jeelkaa lagu riday, wali calankaana jeel ku fadhiya. Laakiinse hooyada iyo ag joogta ayaa intaasoo dhan lay farxumeynay, wax walba laygu sameynay, umanaana sheegin. Anoo maxay tahay 2008 kii baan yurub soo galay, intaasoo dhanna waan fadhiyo yurub baan fadhiyo, intaasoo dhan maan hadal. Maantay 2017 tahay baan soo baxay oo aan idhi Hargeysa laygu kufsaday, dabeetana waxaan idhi saaq oo dhan ba ay kufsaday, dabeetana waxaad tiri saaq oo dhan ba demo, saaq oo dhan ba korka iska saaraya caaya ilaa iyo wadaad ilaa iyo kan, waxaadna tiri isaaq bay dhalay. Hooyada iyo faamiliga abtiga kuwa iyo naaskii hooyada ku shaqsiisay inaad ka xishootid xitaa oo intaa ku ixtiraadid ayaa runtii jecla, aad jecla, laakiinse maad samaynin. Maaha inaan anugu maanta isaqnin oo guminaya, laakiinse wallaahi billaahi ummad cid walba ah itay meel walba ay kasoo jeedo, haddii aad taasoo kale aad kula kici lahayd ama taasoo kale aad ku samayn lahayd, qof walba oo damiirli runtii aad iyo aad buu ka damqan lahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa isku wada mid, isaaq iyo daarood iyo hawiye cidda doonta ahaato ummadda Soomaaliyeed waa isku wada mid. Walla waxba ha kala qaadqaadin, waxba ha kala qaadqaadin ummadda Soomaaliyeed, waxba afka haysu darin, waxba muqdisho fiican oo aad maxayta ku duuleysa maanta sheekada siyaasad bay isu bedeshay. Maxaa kufsigaaga iyo siyaasadda iska gala? Maxaa kufsigaaga iyo siyaasadda Soomaaliland iyo siyaasadda Soomaaliya maxaa iska gala, maxaa isu keena? Waaba lagu kufsado waxa tiri dulman aan ahay, maxaa ilaa heerka ku gaadhsiiyey? Maan fahmin, kumaan fahmin. Marka mishinkaagu mishin kaloo haamiyaa, buu wax kalada socotay? Ma maxay tahay meesha kuu kula soo galay unu wax lagu yiri? Maxay tahay ku gal kufsashada caynka ku gal, dabeetana sidaa samey baa lagugu yiri miya? Anigu macnahaaga maan fahmin. Waayo qof la dulmanaan ha waalay kufsaday, qof iyo labaa ku kufsaday. Soomaaliland oo dhan kumay kufsan, isaaq oo dhan kuma kufsanin. Maxaa markaa Xamar iyo Hargeysa iyo maxaa waay dadkan foodaysu darisa maxay yihiin? Maxay kala yihiin? Maxay Xamar iyo Muqdisho kala yihiin? Maxay Xamar iyo Hargeysa kala yihiin? Maxay kala yihiin? Dad Soomaali un baa degan, dad Soomaaliya oo muslimna oo masaajid ka dul eedaamay oo laa ilaaha ilallah Muxamedu rasuulallah leh ayaa degan nar walba. Marka ummadda Ilaahay fooda ha isku darin. Xamar ka degan iyo ka Hargeysa degan waa dad walaala, wax allaaliya waxay ku kala mataqaanaa ay duwan yihiin ma jirto. Hadday adigu aad dulmana taha oo leedahay dulmanaan hay oo walaal waa lagu dulmay, dulmanuhu siduu u socdaynu naqaanaa, siduu u socday noqana. Halkanina maxkamad maaha, ummadanada aflagaadeynaysidna aflagaadada faraha badan leh ee aada wadid ee aad Facebook soo dhigaysid runtii aad iyo aad baan uga dirnaa. Maalintii ugu horreysaad hadashay cidi iga hadlin mayse wallaahi oo billaahi tallaahi, maalintii ugu horreysaad hadashay aad tiri caynka caynkaasa lagu sameeyey waa la xumay, wallaahi billaahi tallaahi, I feel sorry for you.
قافل سوري فيه لكن سوى حكرا طبعا نكتب واد بدبدس واد بومبونس نمانكو هادي سو حالين انو ما نعرق نمانكو لفرق شوهتها كما نعرق إن ده هي كمان سارن أشياء دي سوى البون قو علي ما لحد دادكو ميلك اللي كتاوا دين ما قرانا ايو لكن سا وحا ناركي نمانكو هادي سو حالين او استفاعين او اكوير هادي انلاقو وحا يوحا هدام حيكو اوران لهين حد كسوغيسي انو كوير هادا نفت نفت هذا كسوقات نفت بنفت هذا كسوقات أم هسمي أم يوسمين أنا مؤجن إلا هي جوين واحد كابو لكن سه هدو قفكو سوسو دفاعي وكير وحي وحي وحانو ما سمين حتى ما انتو هلقا يسو تاكو كورن لا وحي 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 وحان سمي يودن بيقان وان قلمي كورن لا وامي كيسس مركي دعان ايدتكو دباتي اسكو سمي اي مكحبا دالي ساتاكو قفو الباهي ديناي قف والبا نفتي سوو الدفاعي هي دناي marka haday de saab waxa leena ku yiraahdeen anagu waxay wax ma no sameyn de inaad ummadan isku dudubtid ma aheen oo madaxaysu gelisid ummadan inaad caydin ma aheen waani talo waxaan ugu dambaysiinaya inaad ma taqaanahay aad walaalo horta marka ugu horeysa haddii xaqaagay xuquuqdaadu u dagaalamaysid ilaahay u noqo marka ugu horeysa dhibaatadani hadday kugu dhacday way kugu dhacday ima kana kugu may dhicin adoo yar bay kugu dhacday marka waxaan ku leeyahay ilaahay marka ugu horeysa u noqo yacni maalin maalin taka weyn baa jirta adduunku waa afar cisho inaad beri noolaan iyo in kale you never know caawa inay naftu kaa bixin in kale you never know waxaad ilaahay la hortegaysa waxaad ilaahay la hortegaysa marka dulmiga kugu dhacay haddaad doonaysid ilaahay inuu mataqaanay uu mataqaanay kaaga maxay tahay abaal mari de adigu marka ugu horeysa walaalo isa sax waana iga waano ayna iga maaha hayga maaha way iga waan marka ugu horeysa adigu isa sax de kale waxaan isin maxay ahaayeen dadkan faraxa badan leh soo baxay intay maxay tahay in achay bulay bulay facebook wuxuu noqday ba talaba rogan kasa waxa lagaga bilaabay wax walba waxa lagaga bilaabay in qabiil la taago qabiil la caayo xaytay waxaas meelayn waligin ka koreyn kama koreyna miya qabiil la taago qabiil caay kama koreyna miya meelad adigu naftaada iyo shakhsiyadaada adigu wax adigu ku qusay meelad ka hadli karin ila aad isku qaadid mahan qabiil isku qaadid qabiil kala caydin mahan qof ataagtid mahan meelad adigu naftaada aanad ka hadli karin misawa waxa laydinku yiri maxay tahayen qabiilada marka la caayaa few fara badan la helaayo dad fara badan oo ku daawanaya la helaayo dadka marka la taage la caayaa few fara badan la helaayo dad fara badan la helaayo walaalayaal oo ilaah baan ku dhashay ilaahiina ka baqa ilaahiina ka baqa oo dadkana caayisan iyo qabiiladan caayisan waxba idin ma oga kanaad sheeganaysaa leedahay waan ka dhasho inay hebel hebel baan ana caynkaasaan ahay qabiilkaasaan ahay qabiil weerax baan ahay qabiil qurax baan ahay qabiil kan baan ahay waxlaali waxay ku ogyihiin ma jirto halkaa maanta dadku baqtay wallahi billahi inaanay meydkaaga qaadayna ku aasayni waxlaali waxay ku ogyihiin ma jirto marka qaaf rabbag ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa oo naftiina dib ugu noqda yacni adinki baaba wada bedelanba adinki waa wada bedelanba waan idin naxayaa ama inan walaalkayabaa tahay ama inan walaashayabaa tahay isku sinjeed bayna soomaali baa too soomaali baan sheeganaya walaalayaalo ilaahiina weyna waaxidkaa ka baqa ilaahiina weyna waaxidkaa ka baqo oo dib isugu noqdo wala adduunku waa far cisho tomorrow inaad noolaan caawa inaad noolaan you never know isa soo qabta toobad way furantahay mar walba toobad way furantahay wanaag inaad samaysid ood wanaag ku dhaqantid mar walba way ku furantahay marka ilaahiina ka baqa waxaa ka helaysaan intaasoo kun oo qof oo guriga fadhiya ayaa hadalka afkiina ka soo baxaya iyo aragtidiinu sidau egtay iyo waxaa ku hadlaysaan maxay tahay nacadal halkaa idinka soo diray taasi adinka idin imanaysa nacdali ku kortay marka lagu leeyay qof walba intuu soo kaco kuleeyay alla nacdali ku kortay adiga kugu dhacaysa ogow waxaad ka helaysaa haddaad doonaysid wax wanaagsan inaad ummadda u sheegtay wax wanaagsan aad usoo gudbisid waxaad ka helaysid waa wanaag baad ka helaysaa markaa ku daya kolleyba wejiginni meeshii soo fadhiisis
kolay bay istiraahday xitay dadkan isbartay kolay bay istiraahday wadada wanaagsan inay wax ku soo gashaan oo wadada wanaagsan dadka isku bartaan ku dayan idin leeyahay dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Aad baan dhammaantiin bay idin salaamaya. سبحان الله سبحان الله سبحان الله تمي ولا رتو كفسي جو كشرة مال ورب كفسي جو كشرة أدون كمال ورب وكدعة يعني مال وقاري مشرتو مال وقاري ولا يد مشا أي مشا سكفسي جو كدعة وعين كي عين كوا وقار مشرتو أدون كمال ورب كفسي جو كدعة هبلي الرب ولا كفسانية إن ماذا مال ورب حوال جو كفسانية وده ماذا نين تشوجنا قال هذا أقطارن يقع أقطارن مركا ما ها كفسي جو دمتق أنا وحي نقول الصب ما كفسي جو ما أنت واحد عين ما ها dad waaweyn buu ka dhex dhacaa caruur buu ku dhacaa cid walba wuu ku dhacaa kufsigu kufsigu maaha waxaynu dafirayno waxaynugu cusubna maaha laakiin dee kufsigu wey buu leeyahy wey buu leeyahy loo dacwaday wey la raacu leeyahy qofka markuu qalad qofka ka galo ama ilmo yar kufsado ama qof weyn kufsado dee maxkamadaa jira dacwad baa jirta dowlad baa jirta wax laga dacwadaa jirta weeye loo maro ayuu leeyahy laakiin halkaan intaa soo fadhiisato inta laabta garacata waxa dirada aniga waa lay kufsada anuu hebelayo hebeli caynka caynka saa lay kufsada waxay waxaa laygu samey soo maxaan ku qaban karaa anugu anugu maxaan ku qaban karaa markaa anugu waxlaali waxaan ku qaban karaa ma jirto absolutely absolutely ma ihi anugu maxabadii ma ihi maxay tahay xaqaaga kuma soo celin karo waxlaali waxaan ku qaban karaa ma jirto adigu wax qofku wax ku qaban karaa wax weeyaan inaad maxkamad la tegtid sharcigu sidu yahay aada la martid meelaha aada la martid naftaada aada u dacwootid ilaahay aada ku reebtid yacni wax ka weyn oo ilaahay haddaad ku reebtid ka jiraa mama jirto dacwad ka weyn mama jirto qofka aduu guxumeeyey dee ilaahay baa lagu reebaa ma facebookaad markaa soo fadhiisanaysa ilaahay ma facebook baa ku noqdo ku dacwoonaya miya mise xumaantan iyo caydan iyo waxaan isdhex maraya ku dacwoonaya kuma dacwoonayaan dee markaa istaba qabatay istaba qabatayaan idin leeyahay ilaahiina ka baqaan idin leeyahay xumaataan faraha badan le meesha soo marisaan joojiyaan idin leeyahay qof hadduu idin xumeeyena magaalo dhan inmay xumeyne qof hadduu ku dulmiyena de magaalo dhan kumay dulmiye qofkii ku dulmiye doono isaga la challenge karee isaga la hadal hadda dacweyn kartid dacwee markaad magaalada la joogta ilaa 2008kii ayaan afkaaga ka maqlayay baad joogta magaalada markaad magaalada la joogta waabaad u raadsan weyda waabaad markaa ula dacwoon weyd waabaad heerkiina ugu sheegi weyd waabaad uga aargoosan weyd waay waabaad u sugtay ilaa iyo 2017kii waabaad u sugtay qalad miyaan ahayn ilaa iyo 2017kii ilaa iyo 2008kii ayaad yurub timi ilaa iyo 2017kii baad fadhiday maantaad soo baxday maantaad tircaynka caynkaasa lagu sameeyey dabeetana maantana magaalo dhan baad afka saarta qalad baad gashay qalad aad iyo aad weyn baad gashay ana kuu sheegayo kaa naxayee qalad aada iyo aada weyn baad gasho cid kugu haysataana ma jirto imika anigu bil aadan baan ka ahay qof walba bil aadan buu ka yahay haddaa adigu naftaada bedeshay haddaa adigu tiri maxay tahaysaanaan doortay oo gabadh baan noqonaya gabadh niman ku noolaan irastafsayo life waa mid adiga kula jirta waa adiga choicekaagi weeyaan qofna kuma khasbayo qofna kuma odhanayo mataqaanay waxay waxay waxaa sameyn laakiin diinteenu waxay sheegtay ma aha waa baab ka dheer weeyaan waa baab taa ka dheer weeyaan adiguna qof muslimaanahay baad leedahay mar walba waad shahaadinaysaa mar walba waxaad leedahay ilaahay baa ihiilinaya mar walba afkaaga taasaa kusoo noqonoqonaysa yacnii haddana dee waxyaabahan iyo waxaanaad samaynaysaa wax mataqaanay diintii aad iyo aada uga dheer weeyaan hase ahaatee anigu dee adaa adiga ilaahay taasi adiga ilaahay baa idin dhexaysa maaha aniga mid ii taalo maaha waa adiga ilaahay baa idin dhexaysa laakiinse dee waddankan aynu joogno gay people meel walba way joogaan meel walba way joogaan walaalo ixtiraam iyo xushmad bay leeyihiin oo meel walba way joogaan ka maxay tahay n xaafada dhinacayga degan baa geeyo halkaan maro maalin walba aan salaam xumaan uma hayo yacni because taas maaha mid aniga iga dhexaysa de waa mid isaga ilaahay ka dhexaysa ya marka haddaad adigu joos kari saa tiri anugu caynka iyo caynka sanno saasaana oo gabadh baan isu badaadaa tiri wal a respect you for it waa kugu respecta garanaya laakiinse ti ilaahay unbaan kuu sheegayay diinteena islaamkan kuu sheegayay wax xumaani kuma jirto taasna waxxumaani kuma jirto
صحيح. يا نين كل جيس القبيل ده لو عاي حاول لو عاي قبيلك محوسمي محوسمي قبيلك ده قبيلك قف حني قف وناك سنبو وكشرة لا إله إلا الله محمد رسول الله سوا قبنا ميا ميان ميان نقول جيال ليس سوا قبنا حمان من وضع نميا حمان من قصان حمان من فرح كل شيء نميا حاكي أنا ماشي إساق حاكي أنا ماشي إساق إساق وائم سقف إساق أنتو لقي أنتو بحال لقي إساق سواء أنت عاكو سفر ستو قوة أنت على قادو قادة ترى هذا إساق باو حي قسمي هل قف باو حاكو قسمي يهب الله يلا مك إساق قرنيسي وابا هدو كو قسمي يهب دي عنو ما بكرنا ينو I don't know إنو كو قسمي يهب ما بكرنا ينو محبت نمائي مش أنا ما نشوق من نوقين هذا أفكار كثير نكاسة واحد قسمي تنكي واحد كو قسمي ضانو نكي واحد كو قسمي كهذا لكن قبل دن حصو هذا القادم حصو هذا القادم قبل دن إساق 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 إلا ما أنت بلوضو حلا ده إساق إساق بالله تشوش بان كله إساق تشوش إساق وحلالي وحكو قسمي ما تشرتي تشوش قف با وحكو قسمي قف كي وحكو قسمي طانو مجي عيسى هالكا صور دي قصاقة شاك واحد لا قفك مجا عاية مجا مجا عالي با وحاي وحاي قسمي لكن إساق با وحاي قسمي ومساق ورنبا بركاكو كفصادة بس ها قرن بكو كفصاد كفر حمي مايا ما يدعين تاس ما يدعين لكن محمد ما يعني كل قل الله عطاي وهاي كاخل دن تبي له تهاي قفول بقول بلا آدم وديج وسي دمير كتر أنا تاو كسوه كذا أما يساق ها هذا أما دارد ها هذا أما هوية ها هذا أما جبوية ها هذا أما سومال إدو دون هكا هذا قف خلت سمي إن قبل دن لو عم باري الله صح هذا الغادو قلت ويان قلت ويان وين كي قدكت هير هبل بعين كان إساق بعين كان كم بعين كان كم بعين كان ور قف وقبل البعد قف حم ولي فهم لقي إنه كل يد كده حليس الله بس ده قف وحم حم بد كده حليس فهم لقي إنه كل يد كده حليس تتك إلهي أبورت المسكو ده مدبع وابد تتك أردن إسكو صوت قمان إسكو صوت قاديسة احترام يو حتى كلا دمبين يحشمد أنك لهلنا سومالي من إذن ليه أنك لهلنا أيوة عشان والله بالله وين السلام يا دمان تيم بعد بين السلام يا ما ها ولا له الحمر كل يوم ما حسن شرط ولا له ما هي الحمر كل يوم ما ها لكن س ن ن ن وحي سي تهيب قف وربو حنو حن سميه قبل بالقدة بخيه قبيل بالقطة بخي قف با وحن سماني وحلي وقبيل كقبيل كيس بالشوكي قبيل كرم بالقطة بخي قف كلي وقف هيري بلو عين كيو حاسو سمي حالو عرانيا مقع بولي مقع عيسى كوشي قف كاس وحاسمي وشخصي كلية شخصي كلية بات متغان انت كنو قف عد متغان مقعود كوسو قبانيسا مي وحن اي سميين داتكن داتكن وداد اي نسان تو حلالي وحي سميين مجرتو ساق عدول بولي ساق عدول بولي حمانا مقايو عيني مقايو ساق دادك واناك سنين صومالي بكما نولا I believe that مركا يو هذا الكوين كحماني ما قال له عني يدلي كلمة بان اللي هذا الكوين يدلي قال له عني ما قال له عني يدلي قلين ومد إلهين هايدين كبحسطو قفك حنين وقف حن قبيل مالها قلو مالها عد مالها هير مالها أبتي مالها أدير مالها وقف حنين إلا هو مكيلة ده شيء هذا قفح ما هذا وقفح وقفح ما لها قبيل ما لها أدير ما لها أبت ما لها عد إلا العيد ولي بتشرته وتكار وين وقفح بك قفح إن قبيل دن عم بهريسان وقبيل دن عيدان وقبيل دن يصد بك شاطر هذا بكوس بكوس قبيل كاسو كده شيء بكوس إنك عس قبيل كاسو كده شيء أو عم بهريسان هذه أضمن قح ما هيدين أضمن قح ما هيدين بس كحني نير الضعيف كأنت هلا قاعدي تايدن سيسي أبى أقول حماي والله يسوى مالي ولي جنب مهاجع كسي أنت إنسان ورق ميسو أنت إنسان ورق ميسو سوى مالي لين ولي جي يلي هلاقي هلاقي كسي كتير إسا استبقى بتان لين لاي أدمن إن سلام يا دمن تيم بقى خذر وانكو سلام يا أدمن كو سلام يا نفتي أدمن كو سلام يا وارتي مع سلامة تصان دلاي دمن تيم بعد وانا لاي قير كان يدير تشينيا غير كان يدير تشينيا وانك سلام يا ولال وان سلام يا دمانتين بعد بان سلام وان سلام يا دمانتين
halkan iga rajeynaya baryahan baryahan buu waxaan arkay waxaan mashayacayo ilaa baan ku dhartay madaxaasaa bay xanuunay ba ka war maxaa iska galay kufsi iyo qabiil iyo qadiyad iyo maxaa iska galay maxaa iska galay ajaayib waa yaabanahay wallahi billaah. waxaa somaliland dowlad baa ka jirtay, dowladda somaliland ka jirtay markii lagu kufsaday, aad ugu tagi weyday uga dacwoon weyn xadoon weyn maxay tahay dadka caynka caynka say farxumiye waa lagu soo qaban lahaa waa lagu xiri lahaa waayo dowlad islaam oo adoo weli dowlad islaam koos nool baa intuu ninku soo qabsado ku kufsaday haddaad sheegi lahayd hawadaaba laga qarin lahaa runtii hadday dhimataqaanaha ay tahay haddaad sheegi lahayd markii oran lahayd waxaayo waxaasa igu dhaco waxaasa laygu sameeyey hawadaa laga qarin lahaa wallaahi waa la toogan lahaa waaba la dil la waa la toogan lahaa hadday runta ay ku caddaato laakiinse waddankii baan iska joogay waan iska aamusnaa hooyaday heerkii baan ag joogay waxba umaan sheegin intaasoo nin baa ay kufsaday ilaa iyo 2008-kii waa la kufsanayey 2008-kii baan waddankii kasoo dhoofay 2008-kii baan yurub soo galay ilaa iyo 2017 waxba umaan sheegin waan aamusnaa maantaan soo baxay oo 2017 ay tahay waan sheegay adigu bal ataa beejkaaga dib akhriso waan ku leeyahay xumaan aanu uga jeedin beejkaaga dib akhriso waan ku leeyahay walaal yacni at least wax isqabanaya oo isu imanaya okay aan ku akhrisano aad baan idin salaamaya dhammaantiinba aad baan salaamaya dhammaantiinba maywa wax aflagaada la yirahda meesha ma jirto waxna idinku ma aflagaadaynaynin laakiinse aflagaadada joojiyaan baa idin leeyahay aflagaadada iyo caayada joojiyaan idin leeyahay qabiiladana korka iska saarasaana caaysan joojiyaan idin leeyahay xumaanta joojiyaan idin leeyahay qofku hadduu xaqiisa u dacwoonayo meel laga dacwooday leedahay oo la tago you understand qofka hadday dhibaato ku dhacdo la dulmiyey meel la tago oo laga dacwooday leedahay cid walba qabiil walba waxba kuguma samayn faamiliga qofkaasi ka dhashay oo dhan baan aan dembiga kaa gelin qof keliyaa kaa galay lix iyo labaatan jir baa ilaa 15 sano la kufsanay caqliga ma geli kartaa walaalayaalow ilaah baan idinku dhaashay adinkaan soo dhexdhigan idin weydiiyey caqligiina intaa la sheekaysataan oo mataqaana la xisaabtantaan caqliga ma geli kartaa qof ilaa iyo 12 ilaa iyo 15 jir intuu ahaa la kufsanayo haddana aamusna oo haddana waddan islaama dhex taagna oo faamiligooda dhex taagna oo cid walba dhex taagna oo haddana aamusnaa word oo dhanin caqliga ma geli kartaa geli kartaa caqliga waa haddaan raalli ka tahay oo anigu raalli ka ahay wixii igu socday haddaan anigu raalli ka ahay haa way geli kartaa haa way geli kartaa haddaan anigu raalli ka ahay wixii igu socday anigu wax ku qabay ama aan rabay anigu haa way geli kartaa laakiin wixii hadduu damqayo oo aan ka xanuunsanayo oo aanan rabinin wallaahi billaahi tallaahi kaugu horeeya markuu kugu dhacaad sheegi le wallaahi billaahi tallaahi run baan ku sheegay kugu horeeya hadduu kugu dhaco ayaad sheegi le wayo waxaanad rabinin waa wax yaanu jirkaaga rabin waxaanay naftaadin waa waxaad ka damqanaysid hadduu kugu dhaco sida aada u carareyda ama dowladda ugaleeda ama hooyada ugaleeda faamiligana ugaleeda oran lahay waxaasa igu dhacay aad sheegi lahay haye adna waxa leedahay intaasoo dhan baan aamusnaa intaasoo dhan baan somaliland dhex fadhiyey ilaa iyo 15 sanaa laysoo kufsanayey waan soo dhafo 2008-kii baan imi aan imi qurbaha imi ilaa iyo 2008-kii waan iska aamusnaa howlahayga kalean watay jirkaaga iyo arrimahaaga kale de anigu businesskaygaba maaha inaan gale taas shaqadeeda maaha inaan gale arrimahaaga kale iyo waxaaga kale iska bedesho caadi caadi baad iska noqotay waxaa tiri dumarkaan ku biiray waa tiri haddana maantaad soo fadhiisato aad hadasha haddana maantaad soo fadhiisato aad hadasha 2017 aad tiri waa lay kufsada ya wali wali weyaan
warwaan idin salaamaya, aad baan salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Laba xabookin inaan ka liqaya sheekada iyada, sheekada iyada, laba xabookin inaan ka liqaya. Wallaahi madax xanuun baan ka qaaday. Waan idin salaamaya. Haddii ay dhibaato ku dhacdayna, dee maxay tahay Ilaahay ha u gargaaraan leenahay. Maxay tahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dee qofna dhibaato laalama jecla, qofna inuu dhib ku dhaco laalama jecla. Anuu ma jecli, aduu ma jecli, qof allaalay qof jecelna ma jirto. Marka dhibaato hadday ku dhacday, waxa jirta wadooyin kale oo qofka dhibaatada markay ku dhacday loo maro baa jirta. Lakin imaka dadka waaweynaba intay soo baxeen bay kuleeyihiin, subxaan allah, dadka waaweynaba intay soo baxeen bay waxay kuleeyihiin, waxaasa laygu sameeyey, waa lay farxumi, waxaa ilaahay goorma maxaad hadli weyd marka hore aad u sheegi weyd imaka maxaa imika bedeleyna, maxaan bedeleyna imaka, maxaan bedeleyna. May walaalo walaalay walaay walaalo, wuxuu yahayba, wuxuu yahayba isaga ah walaalo, isaga ilaahay bay ka dhaxaysaa. Ilaahay isaga xisaabtamaya, ama qaniis ha ahaado, ama qoomuluud ha ahaado, xalaali wuxuu dooni ha ahaado, isaga ilaahay bay ka dhaxaysaa. Kule anugu ma odhanayo qoomuluud baa tahay, qaniis baa tahay, kama tahay, kuma odhanayo. Waayo aflagaado aniga mataqaanaye maaha inay afkayga kasoo baxdo, laakiinse waxaan ka xumaaday waxa weeyaan qof baa wax kugu sameeyey. Ummadan inaad afka saartid oo ummadan cambaarisid oo ummadan caydid may ahayn, qalad bay kugu ahay taas, qalad bay kugu ahay. Ta keliya isoo kicisay halkan isoo fadhiisiisayn waxa weeyaan waa kelmadda iyada, ma fahantay? Qalad baad gashay, qalad aad iyo aad weyn baad gashay. Qof baa wax kugu sameeyey ummadan inaad korka iska saartid oo cambaarisid ama aad caydid ma ahayn. Hadalkuna wuu dhegan yahay, warkuna wuu dhan yahay. Aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya, waan idinka tegayaa. Habeen wanaagsan baan ilaahay dhammaantiinba. Habeen wanaagsan, habeenka idin wacnaado. May walaalo, waxay yidhi wiil jooga jooga Finland, walaalo Finland buu joogaa. Wuxuu yidhi waa lay kufsaday buu yidhi. Maba diidin, dee waa ahaa la kufsaday, maba diidin. Qofka xaquuqdiisa wuu hadli karaa haddii la kufsaday, ma xuma. Laakiinse inaad ummadan korkii iska saartay, ummadan aad tiradid kasakasa lagu kufsaday, ummadaa dhan baan cambaaraynaya, caaya waxaan doonaan kula hadlay, xaq maaha, maaha xaq maaha. Qof baa wax kugu sameeyey ama laba qof baa wax kugu sameeyey, iyaga magacyadooda waa taqaanaa, iyaga ka dacwood, iyaga la hadal, iyaga dhow kuwaas wax igu sameey. Laakiin inaad afkaba soo saartid oo tala heer hebel ama saaq ama qabiil ama daarad wuxuu doonaha ahaado, inaad afka soo saartid ba ma ahayn. Habeen wanaagsan dhammaantiin ba, aad baan idin salaamay, waan salaamaya dhammaantiin ba. Habeen wanaagsan, Ilaahay dee khayrka haynu waafajiyo, Ilaahay haynu soo hawda hanuuniyo dhammaantiin ba. Ilaahay qalad baynu kuwada jirnaa dhammaantiin ba, qof mataqaanaa isaxsan oo toosan ma jiro. Jimca wanaagsan maxamed farsamow, aad baan kuu salaamaya. Jimca wanaagsan, wallahi iyadaa saa chuus gareysay maxamed carab oo isaga saa chuus gareeyay, wuu isbedelay. Wuxuu yidhi gabadh baan ahay buu yidhi, imika maba ihi nin, gabadh baan ahay buu yidhi. Marka gabadhu imika hubeeray ka marka ugu horreysaan ka hadlay taa iyadaa, waxaan yidhi dee hadduu mataqaanaaye uu dulmi laga galay adduun, waxaan waa iska adduun, waa afar cisho dulmi adduun haddii laga galo ku cabanayo leeyahay, dulmi adduun baa laga gala. Tan uu isagu imika isku sameeyey ayaa kasii xun, waayo aakhiradiisi buu seegay de. Isagii baa imika dulmigu sheegeynayo, ku dacwoonayo dulmi 17 laaba, dee mataqaana korka iska sii saaray. Marka isagii ilaahay buu taalaa, taasi midan ka hadlayna maaha, isagii ilaahay buu taalaa. Laakiinse ummadda aflagaadada iyo cambaaraynta ka jooji baan leeyahay, qofkii ku xumeeyey ee aad ka dacwoonaysa magac buu leeyahay, magaciisa sheeg, magaciisa halkaa mataqaana waxaa doontid ku dheh, ama caay ama balaaye ama waxaa doontid ku dheh, laakiin magac buu leeyahay. Laakiin ummadda dhan ee aad korka iska saaraysid, ee aad caayaysid, ee aad cambaaraynaysid, jooji baan ku leeyahay, ummaddaasoo dhan kumay xumaynin, kumanaynay kufsanin, kumanay ogeyn meesha lagu kufsanay, waayo laga ridi lahaabay la tahayd. Macasalaam.
mahadsantahay walaal, aad baan mahadsantahay walaal. Waad salaamaya dhammaantiin biya, aad baan salaamaya, khayr idin rajaynayaa, maa salaama.